بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مدحوينك حيين مدح لشرفت لقرنك هوري يبيت البابا مرت شرفك إن لتشوكت عاوة وقم بذي هاي سفيرك إثيوبيا halkani nooga soo jeediyay haboleed gudigiin booga salaamantiin. Waxaan erayga leeyahay waxa weeye dadka reer Soomaaliyeed, ummadda reer Soomaaliyeed meel kastaba ha joogay yar iyo weyn, sanad guura wanaagsan, mid khayr qabta Ilaahay inooga dhigo, mid soo noqnoqota Ilaahay inooga dhigo. Hambolyo, hambolyo, hambolyo Allah. Dadaalkii duubay xididda ku yaalata ilaalintiinana way ku barwaaqaysanaysa. Waxaan kaloo jeclahay halkii madaxweynihii hore daahri ahaa la maray, wardagaalkaa bari maanta ka socda darinoo maaha, hor dagaal sokeeya gabigiisaba guulna mala dardarna maaha. Dagaal sokeeye guul laguma gaaro. Andhiga daadanaya wartolow noo hiiliya qoladiinaa dagaalka ridiis, waa dagaalka naga joojiya. Haddaydan idinku isnowra indhin intayada kale dhowra ilaah baadi ku dhaasha. Dagaalkaasu hay naga joogsan, dagaalkaasu hay naga joogsan waaye. Waxaan kaloo jeclay inaan erey ka idhaaho dalku dagaal buu ku jira, dagaalku dagaal laynagu khasbay buu ku jira. Waxaa kaloo igaga daran gubaabada ilaa bisha shan iyo tobankeedii dhacaysa ee ugu dambeysay kii shalay tee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland. Dig dambooddaa tan weeye wax wanaagu sawooda ma jiro. Anagu dhiig diyaar uma nihin oo dagaal uma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka maryaynaa dadweynaha uu ninkaasi u taliya inay qabtaan, inay qabtaan oo yidhaahaan warta nooma. Waaye wasiirkii difaaca Puntland ka horreeyay dee waa maqlaysoro nin hayay loo ciidan urursiya hadalkiisii ugaa. Markaa dee malaa weerar dambu inala damacsan yahay wardalka difaaciisa waa ka adagnahaye, waan haynan lugoydi, haynan lugoydi. Waayahay labada goleba maanta, labada golee xabsidejinta labadaba magacoodii baan ku hadlayaa. Guddoomiyihii labada golena waanahay. Waxaan mar labaad ku soo celinay, waxaan ku soo celinayaa Ilaahay maanta oo kale haynagu soo celin soo celasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad inagu siiyo, nabad iyo khayr iyo caynaynu qabli. Ilaahow noogu waar, Ilaahow noogu waar. Ciddii doonaysana Ilaahow naga jooji. Ma rabno dagaalanno. Waayahay aad iyo aad uu shirku u mahadsan yahay madaxweynaha inoo ah shirkan inoo abaabulayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa basalaamintii.